فأقروا سلافظلا وعلا أهدى السبلا بدلالته فأقروا سلافظلا وعلا أهدى السبلا بدلالته الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحلقة ديني تدبات برامج كيني حياة الصحابة وحن برتماك أجرني تاريخ نولدك صحابي وينا عبد الله بن حذافة السهمي waxaan horey xalqadeena kaga soo hadalnay qasadii kowaad ee Abdullah ee Kisra ee uu kula kulmay ee farriintii Nabiga u gaarsiiyay (alayhi salaatu wasalaam) iyo Kisra oo warqadii Nabiga (alayhi salaatu wasalaam) jarjaray kadib markii Nabiga uu laabtana Nabiga uu habaar (alayhi salaam) uu ku yiri Ilaahay isagana boqortooyadiisa sidii warqadeena u jarjaray Ilaahay ha u jarjaro taa markii dhacday Kisra oo la soo hadlay baadaan oo Yemen iyo dhulka xukumi jiray kuna yiri ninkaas halkaas ka soo baxay muxuu aha aniga adoonkayga ah laba ruux oo xoog badan taad u dirtay la soo qabto baadaan oo Nabiga laba nin u soo diray oo Nabiga markii uu yimaadeen ku yiraahdeen taa ina keeno ina soo raac inaga kaala hadleyno oo muxuu aha waxba laguma yeelay Nabiga uu ku yiri (alayhi salaam) ninkaas dib dambe ulama kulmeysaan maxaa yeelay wiilkiisii shirawihii ahaa ayaa goor hore ka takhalusay waxay yiraahda arrinta ayada boqorkeenna ma gaarsiina gaarsiiye weli boqorkiina waxaad i gaarsiisaan haddii islaamka muxuu ahaa uu qaato in boqortooyadiisii isagaba muxuu ahaa anu anaga waxba aanan ka rabino taladiisii maamulkiisii aan lagu haysanin gaarsiiye waxaadna u sheegtaan in diinta islaamka ay gaari doonto boqortooyada Kisra meesha ay gaartay meel ka sarreysa inay islaamku u gaari doono arrinta ayada i gaarsiiye way soo baxeen baadaan u yimaadeen qisadii marka kaga hadleen yiraahdeen sidaasuu inuu soo yiri markaasuu yiri haddii hadalkaas isaga Nabi Maxamed uu sheegay uu run yahay muxuu ahaa muxuu ahaa nebi xaq ah laakiin haddii muxuu ahaa arrintaa been ay noqoto arrin kalaan ka qaadan doonaa isla kolkii waxaa timid fariin ka timid ninkii shiirawayhi ahaa uu leeyahay aabbahay anigaa dilay hadda wixii ka dambeeya waxaa rabnaa inaad anigii addeecdo oo halkaas aad sidaa ula socoto intaas markii uu arkay warqadii uu iska tuuray diinta islaamka ayuu qaatay qaybtaas waxay ahayd qaybtii cabdullaahi iyo taariikhdii boqorkii Kisra uu kala kulmay halka waxaan ka baqaadi doonaa boqorkii muxuu ahaa isagana Qaysar ahaa Kisra ayuu halka ahayd laakiin qisadda waxaan ka arki doonaa qisada boqorkii la yiraahdo muxuu ahaa Qaysar iyo isagana qisadii uu kala kulmay boqorkii reer Rum ayaa halkan ka baqaadi doonaa khilaafadii Sayyidina Cumar bin Khadaab radiyallahu anhu yaa muslimiinta waxay dagaal ku qaadeen boqortooyadii Ruum ay dagaal ku qaadeen sanadkii 19aad ee hijriyada Nabiga (alayhi salaatu wasalaam) marka dagaalada ay la galayeen Ruum iyo Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa dad diyoogii muxuu ahaa asxaabta Nabiga (sallallahu calayhi wasalaam) dagaalka ku jiray iyuu ka mid ahaa marka ninkan la yiraahdo Qaysar boqortooyada Ruum xukuma yaa wuxuu maqlay asxaabta Nabiga inay yihiin dad muxuu ahaa iimaankooda aada u xoog badan yahay oo muxuu ahaa wax walbo la sheegana aysan diinta islaamka aysan ka laabanayn arrintaas ayaa looga sheekeeyey ninkii ahaa Cabdullaahi arrintaa markii uu maqlay boqorkii wuxuu yiri bal si aan u ogaado arrintaa la sheegay dhabnimadeeda si aan u garto waxaan rabaa in muxuu ahaa mid ka mid a asxaabta Nabiga aad gacanta iigu soo dhigtaan oo muxuu ahaa aan ula kulmo aan u qabto si bal aan u ogaado saasuu yiri marka waxaa dhacday in uu Cabdullaahi uu ka mid noqday dadkii gacanta lagu dhigay si bal boqorkan muxuu ahaa u imtixaano waxaa la sheegayay siday diintooda ugu dhigan yihiin uu arka wuxuuna wacad ku maray boqorka in muxuu ahaa haddii aniga gacantan ku dhigo in muxuu ahaa aan diinta islaamkan ay ka laaban karaan Cabdullaahi markii la soo qabtay
يا محوها بقر كلو كان مركز عبد الله وحي كيري عربا انا الدين تسمحوها اسلام كا اتكلا بطوه دين النصارى اتقاهت ساسو كيري عبد الله مركز كا لو سو جيدي سوغو محوها عزة الاسلام كا يكمو غنسيو عبد الله حيري هذا لا نوع سو كلا اني محوها ما دغست سي جيستي boqorkii ayaa muxuu arintii aad u la yaabay oo muxuu ahaa ninka kan sida dhirranaantiisa iyo siduu u dhirran yahay iyo muxuu ahaa adeegiisu aad u la yaabay markaas wuxuu ku yiri kal ugu hadda muxuu ahaa hadda saa yeelweed muxuu ahaa waa lagu dilaya oo waa lagu dili doonaa la socon marka abdullahiina muxuu ahaa in muxuu ahaa la dilay iyo muxuu ahaa iyo in la sii daayay iyo waxa isada wax micno weyn ugu fadhi habeeraatee malah marka boqorkii wuxuu bilaabay in muxuu ahaa cabdullaahi uu cabsi geliyo uu baqdin geliyo si muxuu ahaa diin islaamka ugu laabto nasaarada qaado haddii kaloon ku dilaya markaas wuxuu ku yiri kun jeer inaad dhinto ayaan ka jeclahay in muxuu ahaa waxaad ay igu yeerayso oo muxuu inaan diin islaamka aan ka laabto bal u fiirso sida muxuu ahaa asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen kuwa diintoodii muxuu ahaa siday ugu dhiganaayeen markii dambe ayaa boqorkii haddana muxuu ahaa sida inta badan ma dhaqanka gaalada u yahay waxay yaqaanaan muxuu ahaa marka u horeysa qofka in la cabsi geliyo muxuu la waan ku dilayaa waxaasaan ku yeelaya laakiin markii dambe arrintii wuu canjaladii wuu bedelay wuxuu yidhi inuu muxuu ahaa diinta nasaarada qaado boqoraan kaa dhigaya marka boqortooya muxuu ahaa iyadina qeyb kaa siinaya boqoraan kaa dhigaya markaasuu yidhi cabdullaahi muxuu ahaa waxa adduunyada yaalla iyo waxaad adiga haysato iyo wax carab ee haysato idil haddii la isiiyo hataa muxuu ahaa inaan marna diinteyda kama laabanayo marka u fiirso waxaa xusid mudan halkaas inaan bararjino ay tahay sida innaga maanta nolosha adduunka ay tahay iyo waaqica beriga asxaabta siday u noolaayeen iyo sida diintooda iimaankooda uu ahaa bal u fiirso walaalayaal waxaa haddaan arkaynaa in muxuu ahaa dadkii ay muxuu ahaa gaar ahaan ummadda soomaaliyeed qaarkood ay kristankii aadka ugu daadanayaan oo aada arkayso waxyaaba badan la yaab leh aada arkayso waxaana qofna uu iga sheekeynayno aniga lafteeda aan la kulmay wiil aan saaxiibanahay yaa wuxuu ii sheegay in uu jiro group la yihahdo somali christian la yihahdo inuu jiro groupkaasoo aada u weyno muxuu ahaa boqolaal ruuxna ay ku jiraan oo whatsapp group u yahay halkaasoo ay dacwada ay ka faafiyaan oo muxuu ahaa marka waxaan rabaa wuyiri in halkaas aan groupkaas aan kugu daro si bal halkaas dacwadii iyo kheerkii wanaagga waxa un wixii ilaahay muxuu ahaad aun wax un dadkaas aad ula hadasho markaasa anigoo aad ula yaabanayaan waxaan ku yiri dhib malah waayahay gruubkii ugu soo diray gruubkii marka waxaa ka socota dood aada u culus qofaa soo galay qofkii waxaa la leeyahay saas waa dhinacyadaa laga soo galayaa marka marka waxay isugu jiraan dad adduunka daafiis kula nool america africa asia intaasoo qaarado adduunka kula nool waa soomaali qaarkood weliba da weyn iyo muxuu ahaa jira sida codkooda aad ka fahmi kartod waaweyna waxay faafiyaan marka diintan kristanka waxaan isku dayay in muxuu ahaa wax un aan kala hadlo oo muxuu ahaa dacwadii islaamka iyo kol markaad islaam aa soo hadal qaadiyo kitaabka qur-aanka iyo nebi ciise wuxuu ka yiri waxaas iyaga kitaab qur-aan maba aaminsanaba waxay kuleeyihiin qur-aan wax jiraba ma aha wax qur-aan la yihahdo jiraba ma laha maxaad inaad wax u sheegto iyo inaad wax kala hadashaa maxay iman kartaa waawadadaan qur-aanka iyo diintaba aanu aaminsanayn aada ayaan ula yaabay marka su-aalo badanaan weydiiy waxaan ku yiri waa maxay ujeeddada iyo hadafkiina waxay idhaahdeen innagu waxaan rabnaa in muxuu ahaa dacwada iyo kristankaas inaan faafino oo dadka muxuu ahaa weli waxaan ku tali jiray ihahda soomaaliya inaan imaano muxuu ahaa aan kaniisadaheena aan ka furano oo aan dacwada iyadaan ka faafino bal u firis walaalayaal imise muxuu ahaa dad muslimiina ay dadkaas ay khaldayaan runtii waxa meesha ka socda iyo qaabka ay u socdaan waan awoodi waayo inaan gruubkan kusoo jiro markii dambe gruubkii iyo wixii ay wadeen waa isaga baxay xaqiiqatan marka walaalayaal waxaa jirta marka intaasoo dadyow fara badan oo soomaaliya oo maanta muxuu ahaa diinta kristanka qaad qaarkood laga yaaba in muxuu ahaa aqraad dunawiya darteed iyo adduunye jacayl iyo in maanta ay diintoodii ay kaga tegayaan saxaabigaana fiiri isagoo laleeyahay muxuu ahaa boqortooyaan ku siinayaa wax walbaan kaa dhigaya yuusan diyaar u ahayn in muxuu ahaa marna diintiisa uu ka laabto marka waxaa muhiim ulaalaa in muxuu ahaa diinteynu waxyaabaha ujeeddada u weyn ee taariikhda asxaabta aynu u akhrinayno waxay tahay in bulshada iyo ummaddeena ay fahmaan
وحدبتها ينلاش دبتها هي حقيقة أيتها إن محوها إسلام كي الدين تها لغون ولا الدين تلغون أنت نهتها أي نهين محوها الدنيا درت إن الله يقفكوا إن الله ده كان مركب ودك هي قاعدة تربية النبي عليه الصلاة والسلام ودكتي إن مجال هذا ما كان النبي مركب وجوه وإسلام كي دعوة وشيء وحير هذين هداد أرنتن والي إكاتها نيو كدويننا هدي محوها مال جعل إكاتها إن بقر النبي أو بقران كادجينا محوها نيو وحاني وحاني دعوة يا خيرك إنك جوج وأدوكتين موقف كي أتكاء النبي وقات عليه الصلاة والسلام مرك مر بساسة لوي غانا إن محوها دتك أي دهان وح بقالة إن للسيء الدين تي لقلميو وأخلاق ذو دي للدلو ومحوها دتك حال وقد حفافي ما أنت محوها أدوكتين ظروفها أذكر بقالة دلك إنه كجري دباتد إنه كجرنا يا واحد عكرت إن لقفة إذا لن يرفع بضنا الصوماليات ولا ليه ما أنت أما واحد برشة إن القاضي أما الدبدة إن اللي جين لي راه إن دين تو ذي لقسارة مرك سيء إن دين تين إسلام كشرف تبضن إنه قد جنانا وحميم إن تاريخنا أصحابه إنه أخرنينه إنه إن واحد بضن إنه كقاضنه إيو محوها إنه إنه مر للبدين إسلام كإنه كل منه وأن كريستن إيو يدين تهذا محوها إنه واحد يابا رخيص إنه كيبسن مرك عبد الله هذا وقع عن سروحيري أرنت أيده محوها واحد سكرني من دقيست مرك وحوب بلابي نكي بقر كي وحوب بلابي إن ويربل نكان أيده محوها متى ملك حرتان dad shish badan tu falaara u dhuxuur meel agtiisa ku dhiftan ha yaa lagu dhifan hal cabsi galiin si muxuu ah u yiraahdo diintan ka laabayn aad loo baqdin galiin markuu waxay bilaabay in muxuu aha falaaraha lagu soo rido ee agtiisa lagu dhifanay oo muxuu aha la leeyahay haye diinta ma ka laabaneysa markaas uu leeyahay may kama laabanay markii dadanbe yaa boqorkii wuxuu sameeyay ee dad muslimiin oo maxbuus u aha isagu u xarasnay wuxuu yiri waxa sameeyay dhari weyn ii keen dharigi ya dabkii la saaray waxa lagu shubay saliid saliidda aad u karkaraysay ya dharigi la saaray markaas wuxuu yiri hal raamugta abdullahi in muxuu aha boqorkan wuxuu rabaa wax un in uu ka yelo maxay yelee boqorku waxa ag joog dadkii madaxdu u aha iyo marku xilay abihin minkan miskiinka ah oo boqorkan intaas oo shay u soo bandhigay isna hal shay uu sii yeelin marku wuxuu rabaa wax un ninkan soo u yelo ama uu u dhinto ama wax un uu yelo yuu rabaa in arintiisa uu qaato marka si uu aad u sii baqdin galay wuxuu ku yiri dharigan dadka labada maxbuusa u xarisneed oo muslimiina yaa wuxuu yiri la soo qaado dhariga lagu rido dhariga markuu aad u karkaray yaa labadii muslimiinta dhexda laga geliyey isla kolkii yaa lafahoodii yaa dibadda u soo baxay wax xiliba aan haysan karkarkii iyo kulaylka dartiis cabdullaahi marka waxa leeyahay halkaasaa lagugu ridaaya haddii kale diintaadi ka laaban markaasuu wuxuu yiri diinta kama laabanayo markaas ay orod hal kaxay ninka hal qaado hal ugu rido markii marka la sii waday ee dhax la sii marinay iyo abdullahi ilmay markaas ay qolihii sii waday xiraayeen oo soo marxay ninkan waa uu cabsaday markan uu jilcay waxa laga yaabay inuu diintu ka laabto way soo celiyeen marka keenay waxay ku yiraahdeen haye diinta ma ka laabaneysa markaas sidii u diiday si kasii xoog badan u diiday markaas rumay marna kama laabanay wa maxaa la soo ka ilmaysiinay markaas wuxuu ku yiri waxaan leeyahay wuxuu yiri hal naf ayaan leeyahay maanta muxuu hadii dhariga lagu rido waxaan leeyahay hal naf halkaas naf unbaa iga baxays wuxuu yiri waxaan jeclaan lahaa inta jirkayga ku taalo oo tin ah oo naf ah inaan lahaado ayaan jeclaan lahaa oo mid weliba ay sidan oo kale la iga saaro iga baxdo oo dhariga lagu rido aan aad u jeclaan lahaa boqorkii ayaa runtii arrintii aad u layaabay wuxuuba ogaaday ninkan in ilaahay dartii loo dilo ee uu dhinto waxa uu rabo oo inay tahay u ogaaday marka maanta waxaan arkaynaa qofka isagoo aan maanta qorin loo haysanin dabna lagu ridaynin yaa dadkii diinta muxuu ahaa maalin walba ay ka baxayaan maxay uga baxayaan waxyaaba dunawayga bas in laraada gaariyaan ku siinaa gurucadaan ku dejinayaa waxaasaa lagu yeelayaa markaasaa muxuu ahaa qaarkood maanta waxaan bilaaban in diinta islaamka wax laga sheego in muxuu ahaa waxyaabihii diinta ay sheegtay qaarkood muxuu ahaa maanta la diiday waxaasna waxa kusanaysaa inaan ka fogaanshaha diinta ilaahay ay keenaysaa marku xamiimi qofka muslimka ah inuu ahaado qof mabda'a leh mabaadi'diisa iyo muxuu ahaa caqiidadiisa diintiisa waxaa la rabaa inuu ku dhintaa la rabaa ama uu ku noolaada sharaf cizi iyo sharaf inaad ku noolaato oo diintaada aad ku noolaato ama muxuu ahaa aad si karaama oo sharaf leh aad u dhimato laakiin muxuu ahaa dullinimo iyo diin ka bax inaad qofku ku dhinto wax ayaan darro ah ayay arrintaa ayada ku tusinaysaa marka cabdullaahi waa uu diiday in boqortooyo la siino waa uu diiday geeri iyo dhimashana inuusan ka baqaynu ogaaday markii dambe yaa wuxuu ku yiri waraada
واي هي حرب هذا مكتب بقر كان إن وحون نكن وكأقبله واي هي محوها مذاح ميقد دون كان يسا سين كوسي ده مركز وحير أنا جم حوها مذاح حاجة إن دون كذا محوها مسمعني لكن هدي محوها أنا جا يدتك مسلمين تأكو حريصن أي كم دين كوي هدبك الغر ذي دت كاسون هدي لسيد ديني ومحوها لسيد ديني ديار يعني وها إن محوها أن كوس سمي ومذاح كانو كذا مركز سوي مركز جانس سوي هلو بقر كلفس إنه عيب يوحك عرا يفضح محل دت كان بقر كي نين كان وركي جديد مركز سوي أوكي وان سمينا يا مركز سوي عبد الله يوحو سمي محوها بقر كي أيو مذاح كذن كذا مركز عبد الله السبب تيسي يا وحا محوها الوسو داي انتا سو مسلمين او حرسنا بقر كا يا محوها عبد الله السو داي مركز عبد الله يا وحو اسو قلي سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يؤسو قلو برقا محمد حيني مسلمين تأها إسوغو إنتا سو مسلمين كحيني يو عبد الله أؤسو قلو مركاسو النبي عنتو إستاغي سيد أو بك إنو إستاغي سيد عمر يو حويري قف كستو محوها ماشاس جوغي وحا محوير حقو أه إن محوها عبد الله مضح أكدون كذا أي حقو أه أنا قارنتا إذا بالله تو إستاغي أيو سيدنا عمر مضحي كدون كذا مركاسا دادكي مسلمين تي قوبت جوغي دن يا عبد الله مدح يكدون كان تاسن وحي اهد تاريخ دي عبد الله وكل كلمي بقر كاس يمحو اها اهد حدا ولا ليال انت سو حنو سو غبغوي صحابي عبد الله بن حذاف السهمي تاريخ حدا ولا ليال محان محو اها تاريخ صحابي كان انه كبرنينا حن كبرنينا ولا ليال ان محو اها اصحاب النبي اهاين كو محو اها هدي النبي عليه الصلاه والسلام سدبه وفهمه اي اهاين كو وحي اهاين نبي كدهشديس iyo wadadis inay maraan ee sax ee ka tahay sida aynu ka fahmayno bandhigii Cabdullaahi uu la kulmay ee boqorkii uu kala kulmay ee in madaxnimo in la siiyo iyo waxa halba in laga dhigo iyo sida uu gacan seer uu diiday taa waxa ku sanaysaa inuu yahay qof qaatay tarbiyadii nabiga si saxan u qaatay waxaan kala fahmaynaa waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah ee dunida uu la tagayo inay tahay muxuu ahaa iimaankiisa iyo amalkiisa wanaagsan انتا مرك انو اللوميه ومحوها دينة اسلام كا قيمها بدن شرفت له انو كتغو او قاتو محوها دينة دين انا هين او حق انا هين او قاتو اما الدنيا درتهد او وح او قاتنا انا ارتا ايضا اخرى دا اي كهلينيس وحان كلو قصد كبرنينا اصحاب تنبيغا الهي رالها كنغضي وحا اكتو ذو كوينيت اخرى دا سا درتهد شقضو ذو وين وحول باي قبانيان وحي أقبنين إن آخر محوها جند إلهي إيه قلان إلهي نرالي أكون غيو أقبنين الدنيا دان إيو وحيا لأيو إني لدل إيو إني قاجوذان إيو إني الدروف لكل ماني وحاسو إذل إيه أكتوذ وحدي باتها مين كلاهين مربو حلوينيد آخر دان سادرت مركو عمهيم إن قفو البقو أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام دانياني إنو تاريخ دو دي أوبرت وحامهيم وحو البقو آد مقشد إيه تاريخ أصحاب كسابسن إيه حبكي وناكسنا إيه إنو لاين waxaan u baahanahay ku dayashay u baahanta walaal ma aha uma baahna kali dhageyso oo muxuu haysaga tagmeehe dhageyso oo ku dhaqan u baahanta qofkii inuu waxa uu maqlo uu dhageysto uu raaco taas ayuu faa'iido weyn ka gaaraya laakiin muxuu hadii ay dhacdo in ay noqoto waxaynu iska dhageysano oo idaacad oo kala oo la ismoodsiyo oo la rawlahay oo maalinta kuwada daawada barnaamijku kula noqdo wax fiican oo lahay saasi ahaayeen oo aad madaxa u luuxdid oo aad u riyaaqdo oo markii dabana aad arintaada aad waxba ayna saameyn kugu lahayn waan dhahayna ninkaas aan ku dayno waxa keenaysa ayaan dar waxa uu weyna waxa tahay oo taariikhda asxaabta aynu kaga hadleyno oo barnaamijkan uu yahay ku dayash in asxaabtii nabiga lagu dayday calayhi salaatu wasalaam maxay la waxay ahaayeen dad tarbiyo wanaagsan leh ee nabiga uu tarbiyay calayhi salaatu wasalaam habkii tarbiyada nabiga ahayd ayay si sax u qaateen way ku libaaneen muxuu ahaa ilaahay raali uu kaga noqday iyaga raali ayay noqdeen innagana marka waxaan u baahanahay si aan maalinta aakhiro dadka ehlo khayrka ah ee wanaagsana ee saas diinta Ilaahay ugu soo qidmeenay ee maadaama inu daneeyno in iyaga aan aakhiradana janna aynu helno aan rabno oo asxaabti nabiga inaan la joogno maadaama aynu rabno waxa muhiim inaynu jeclaano inaynu wadadoodi marno yaa muhiima oo aynu ka dhigano wax lagu deedo adduunka maanta waxa wax la qiimeeyo waxa tahay qofkan muxuu ahaa qof walba wuxuu raadiyaa yaani wax inuu helo qof ku deesho mudan marka dii dhalinyarada iyo dadka soo koray maxuu ahaa aynan helin dad wanaagsan oo asxaabtii nabiga taariikhdu aynan baranin oo aynan helin dad ay ku daydaan waxaa imanaya inay ku daydaan dad kale arrintan waxay keenaysaa aakhira iyo adduunba
إن محوها قفكي محوها أخرديس أدون كيس إيه اللابان يا إيمانيس بروح على رأوا ليال إنه تاريخ أصحاب النبي إنه كدي جنوا وح محوها إنه كدي جنوا وح إنه راعن إنه كدي جنوا وح كدي جنت هاي سيدة أديق مرايد أسكوفيرني أو كله مرايد المرك قفك أسكوفير وح أركايا هاد بعابي هي سيو وحيابها وحاسو أركايا مركو حامي من بلنولشي إنه إنه كنا الله يتي أصحاب يكونوا لين محام مرك فرقي وده محات ما أنت صبر لماذا إيه فخر بلاين أي نكعبنا إيه أصحابتي نبي جبرجة أجوك تسيد يقولنا لاين واحد إيه هستيني واحد ما أنت أي نهيسن محيه كل دوين واحد أصحابت أكتر كوينا كديك تاريخ الدونك إن ما أنت محوها قيمة هس إكليهين ومحوها دت كوي شرفت بدن إيهين الدوني آخر ومحاد لي أرنت هسون وح كنت سنسا إن محوها هاين كلية واحد أوينا إهت إلهي إن الرجال جليان سبحانه وتعالى أخرى إن الجنة إلهي رأى الأهشد إلهي إنه هلانه إنه كان أرنتا سنوبهان هاي سيئنو هل ولا ليال ودد أصحابت أن مرنو نفتي إتينا بان وحن رجينا إلهي سبحانه وتعالى إنهم أيها أصحابت اللي جركو دي معود إلهي ونقا ديو وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبلا بدلالته فأقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبلا بدلالته الله الله الله, الله.